horta dadkan way ogyihiin daahir cala suuga shamaake inay ma arkino dad ma arkino de isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa daahir cala suuga inaan laba arin aan ka dhaho ani waaye cabdinaasir sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin. Marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegay side oo dhiigu ka baaraya iyo DNA uu ka baaraya iyo maxayd ii sheegeen waxaas meelaad ka keensatay fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isasoona qadanba xiise leh waa anigoo ah walaalkiin maxamed abdi halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina maxamed buskud official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqtay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelka furo rukume channelka si aad u noqotid qof kugu horeyna daawado asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna like saar wixi fikradaada commentka noogu reeb inta waa free commentiga nagu karbaash aad iyo aad ugu maadsantiin kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Waa muuqaal degdeg ah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Malyuu maanka ood wada garanaysaan fanaanad soomaaliyeed xaaskii hore Sharma Boy oo baalaha ka riftay daahir cala suuga jawaab kululna siisay. Kadib daahir cala suuga oo muuqaal uu soo duubay bartiisa YouTube-ka uu soo geliyey TikTok-na uga hadlay oo uu ayada iyo canugeeda iyo dagaalkaasi Sharma ka dhexeeyay uu uga hadlay. Okay, Malyuu maanka intaa u gudagalin daahir waxa uu yiri oo Malyuu ay ka xanaaqday u soo jawaabtay xaqna ay u leedahay inay u jawaabto bal wax yar ila dhegeysta bis codka asaga iyo saaxiibkii maslax mideeye ayaa waxaa soo kala dhex galay kala shaki. Kadib markii Sharma Boy uu aaminay in cunuga yar ee loo dhalay uu yahay cunuga uusan isaga dhalin oo uu dhalay wiilkii kale ilaa maslax mideeye lama rumaysan karo DNA-da sidoo kale. Okay, intaas waaye wiilka Sharma uu dhalay wuxuu yiri maslax mideeye ayuu uga shakiy camal waa daahir hadalkiisa waaye. Okay, marka qofkan wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Malyuu maanka, Malyuu maanka oo web kulul oo degdeg ka soo bixisa ayadoo caraysan ila daawado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha allah soonkan soonkiisa kale burwaaqiya bashbash iyo caafimaad intii dhimanka allah unaxariista inta noo. Aamiin aamiin ku soco war kale gal. Arrin yar inaan ka hadlayo maanta oo social media ah hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadkan way ogyihiin daahir cala suuga shamaake inay ma arkino dad ma arkino de isdagaalsan ay yihiin. Yes, sax waaye. Daahir Sharma muddo ka badan sanadba saas bay isu dabaysteen, waa isdagaalsan yihiin. Asna wuu karbaashaa, asna wuu soo karbaashaa, waxba isumaysan reeban. wax wanaag oo wuji hadda kadib moogla hadda ka dhexeeya ma jirto. Marka dagaalka daahir iyo Sharma laba rag waay meeshay doonaan ha iskala dhacaan, geedkii doonan miraha iskala gurtaan, kii raaya reerka u haro raggu mar hadduu qaangaaro labaatan jir wada gaaro waa isla wada egyihiin. Cid ragnimo dheer ma jirto, meeshay rabaan ha iskala galaan. Laakiin dagaalka waxaa qalad ah oo ka mamnuuca in Malyuu maanka oo ah hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, gabar afgaaban dagaalka in ay soo gasho ama la soo geliyo. Daahir cala suuga waa ku qaldan tahay Malyuu maanka inaad ku soo dirtay canugeeda. Haddaan ku leeyahay ka joog Sharma iyo adi meeshaad doontiin, geedka doontiin mira iskala gurto. Halkan waxaan rabaa daahir cala suuga inaan laba arin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye cabdinaasir sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay. Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro a isoo dul saartay iyo waxa isoo dursay kolley warka warka daahir channelkiisa ayaa kasoo daawan kartaan. Muuqaal ku jiro channelka daahir cala suuga ayuu ku jiraa waxa ay ka xanaaqday. Waa kana waa heer ilgeysta gabadhaasi oo kaa tegeen mataqaana Sharma Boy ee la yidhaahdo Malyuu maanka waxay caan ku tahay gabar wanaagsan oo asluub badan oo dhaqan fiican oo dhowrsan. Sidaa darteed dadka qaar waxay leeyihiin waxaa ka waalaya Sharma Boy daroogada uu isticmaalo oo uu buuf isku riday. Muhaadista ayaa leeyahay waxa guduba oo uu ku sameeyey wiilka leh maslax mideeye ee reer Jabuuti ee beesha ciisaha u dhashay Soomaali. Okay, Malyuu maanka waa gabar sharaf leh, sax, waa hooyo sharaf leh, waa marwo sharaf leh. Laakiin canugaas yaroo sagiirka
imaamadaas ha ku soo darin daahiru ka jooji khalas adii sharma waa cabaa'i waa cab soomaaliya maxay labadiis dagaasha ragga soomaali maxay dhaan qamri waa cabaa'i oo muluud waa la fuulay intaas u bay yaqaanaan rag gabdhaan maxay yaqaanaan tanaa taa kana taa afkeen ma soo qabto waa soomaaliye marka waxaan ku leeyahay daahir wax walba intaad doonto isdagaal ani waxba iga makin intii doonta kula dagaasha I don't care social media qaarna dagaal u joogaan qaarna waxba iga magali laakiin gabadhaan milyuun iyo canugeeda total mento inay soo gasho qaldantay dagaalkan aa ku soo dartid meela kala timi laakiin cabdinaasir sharmaake ma dhihin ma dhalin alxamdulilah aabihiis waayo wiilkiisu uu jecel yahay uuna ku faraxsan yahay waana curadkiisii marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegay sharma boy ma uusan dhihin waa sax inuu soo fadhiista wiilkaygaan ka shakisanahay aniga ma dhalin ma uusan dhihin sharma keliya wuxuu yidhi horta milyuun waa la wareystay milyuun nin social media haddaa hadashid warka wax unbuusi hata hadduu sharma soo hadlo daayra hadlay kow sharma hadlay daayra hadlay milyuuna soo hadasha sharma waa wareeg waaye wax unba qasmaayo waa un sii halaabe marka daayro qofka raadsanaysa ra-iisul wasaare gabadhaan iyo cunugeeda dagaalka ka saar tan kale waxaanoo dhan milyuun ayaan dhaweyd mar lifeka soo gashay sharma wuu ku dilay wuu ku yaacay wuu ku la dhahay waxay tiri maxay idinka gala way aamustay wixii jiro ayadaaba imaanaya bay tiri sharmaa soo fadhiistay sharma boy adigana labadaas keliba inaad soo duubto ma ahayn walaalkii haddana mid kala soo duubin haddana mid kala soo duubin labadaas keli waxay tahay kow kii kaniiniga kaniiniga mujahidiin inkastoo da dhin aniga qofteeda cabta manaa khaasa qof khaasa cabay oo tiri yacni waa kaniinigi ma aqaana la ii sheego kii uurka kala fogeynaa waaye kii saan waaye kaniiniga aad tiri mafaati okay warkii lagu sheegayn waxaa tiri qof haddii xaaskaaga lacag la isticmaasho maxaa samayn lahayd intaasuu yidhi mar labaada kilib soo duubta waxaa tiri aniga gabadhii waqtigaa dhamaad waa la kaltay war cad waay marka dagaalka labadiinaba adinkeedu uga kaado daayarou ka dhamow gabadhaan shanmo adina wuu qaldan baa soo duubin oo familkaaga ku saabsan hawshaada kale iska wado si kale lagu jecel yahayba warka awoodi meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi laakiin cabdinaasir sharmaake ma dhihin ma dhalin alxamdulilah aabihiis waayo wiilkiisu uu jecel yahay uuna ku faraxsan yahay waana curadkiisii marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegaysidde oo dhiigu ka baaraaya iyo DNA u ka baaraaya iyo yes canuga waa sakiir gabadhu waa marwo balaayada waxaa rabtay in walaaqdo dad waaweyn we don't care anaga waxba naga makel waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarkaa oo sakiirka oo maskiinka ah yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhex gelinin middeeda kale sharmaaka nin raga waaye dhadaweyn gabadh inta soo fadhiisata waa caytanto wiilka inta soo fadhiista wax caay we don't care qaangeer waa qofka youtubekiisa saale tiktokiisa saale laakiin sakiirka iyo gabadhaan afka gaaban oo qof ayadoo ku dhigan aad arkeyn milyuun maanka aamusan hawsheeda wadato tiktokeeda iska duubanayso sharma ku dhiganeen daahir ku dhiganeen ciday ku dhigantay arkeen laga dahay dhiiqada soo dhex gelinin middeeda kale sharmaaka nin raga waaye haddaad jaalis ku raadinaysid waa nin raga dee iska celi laakiin aniga iyo cunugan yarkaa ya hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga dadka calafkooda wuu dhammaadaa waa la kala tagaa wax weyn ma ahan ilmaa laysku hayaa dad ilmu isku hayaan aniga sharmaaka ma kala go'no laakiin adig she's very smart she's very smart wax kala yaaco ayaga ugu mahorayaan ayagana ugu dambeyn doonaan caadi labadiis fahmi weys facebook labadiis fahmaysa cayd blogay saaraan tiktok sidoo kale macnaheedu waxay tahay guur haddii laisku fahmi waayo kartaga waa blog qofka noloshaada ka saar mid kale yaa nin kale ku yaa iyada naag kale naag kale ku yaa sorry iyadoona nin kale ku yaacdo ilma haddii laisu dhalayna lama kala go-o wax walba day dhacaan lama kala go-o waayo haddii la galgo laisxume lasjidiido at the end of the day aabihi waa adiga hooyadina waa ayada wabilahi tawfiq marka labadiin sijiit maha doontaan iskala dhaca laakiin d n a cunug ka shakiyay iyo daahir meel uu ka keen maa qanan sharma ma uusan dhihin afkiisa jooji daahir jooji waa ka qaldantahay milyuun hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga dadka calafkooda wuu dhammaadaa waa la kala tagaa wax weyn ma ahan ilmaa laysku hayaa dad ilmu isku hayaan aniga sharmaaka ma kala go'no laakiin adiga ha isceebaynin nin weynaa tahay maradu iyo kaa dhicina xishood waa lagaa xishoonayaa
وبالله التوفيق نين ويناتي الشغل يس أبدا يعانو قد عيالك يا نسو كرين لك عيان تنصيف توقع ست رمضانك محلو يرني وشادين توقع الحرة شادين تويناء ودبي مكركي خبري بلايد ولاقة الحرة كوي ريرة كان يعينا وحي يريرا هريميه وحي يريرا ولا كلا صوتاي فرتونا صوت بالبلار شنمي صوتان وال هذو يا كبتي ما عرفتها كدعد رغم اليوم ماك حقا ولا ده قفك وحو حق ولي هاي دي سوشيال ميديا اللي صوفة ديستو وح أوسن أهين لغا الشيغو من الصوعاية حق أيو أولي إنو دفاع دو صوفة ديستو شرم حق أولي إنو صوفة ديستو ويلكي سنسنغل دفاع دو that's all لاير دي شرم إسي جيتا دارفتين نكي راي رايركو راي قبضان يويل كان دغال كان لغا سارع صغير كان